جامعه قولش فرع هذا مقالده عير جابو ايا مناسبه قلنجبينه او قبطه 17 ارداي او كقلنجبيه كليهده كلا دوونه جامعه سي بخصو وحنا مناسبه دن كو سابسنيد قلنجبينتا اردايدا سي او نوقنيا دفعتي لباد اي كبخا جامعه قولش قيبتيده مقالده عير جابو لغو قبطه هولكا الخير اي مقالده عير جابو وحنا مناسبه سي كسو قيب غلي مايركه دغمده عير جابو مدح كسوت جامعه قولش حرونتيده هرغيسه والدين يا مسؤولين كلا او بدن وغورينه وحالكاسي كادله اسلام markaasina faafayeen ka bixiyay taariikhda jaamacadda Golis gudoomiyaha jaamacadaasi ee magaalada Ceyr Gaabo Jaamac Saalax Diiriye iyo qaar ka mid ah masuuliyiinta iyo macallimiinta jaamacadaasi jaamacadda xog yar oo kooban aan ka bixiyo 2013kii ayaa la aasaasay in heerka waxbarasho jaamacadda ay u qaybsan tahay in waa master degree bachelor degree iyo diploma saddexdaba bixisa toddoba kulliyadood oo intaas ugu jira ardayda dhigata waa la sheego 300 ayaa dhigata maanta waxaan joognaa dufcadii labaad ee qalin jabinaysa in ka qalin jabinaysa jaamacadda Golis ee gobolka Sanaag waa 17 arday ka koraad ee digriiga iyo qayb luqadda carabiga oo diploma waxaa iyana jaamacadda ka qalin jabiyay qaybteeda masterta arday ee inkastoo qayb maqan tahay waxayna la jooga master Karama iyo Hamse miraha aanu soo saarnay ee way macaan yihiin waxa sa dhadhamin doona bulshada dhexgeli doonta waxaan halkan aqoons u buuxa ku siiyay dhamaanba ardayda halkan diyaarka u ah waxaan xaqiijiyay inay dhameysteen shuruudii waxbarasho ee uu dugsiga u degsanaa waxa la yeeyay ardayda hambaryo dadkii dheeraa ee soo gashay halkankiina waxbarasho iyo inaan ka madhig dhalisaan hadaf ka mid ah fiidooyinkiinii aada baan ku hambalyeynayaa aqoonta iyo afka guddida qabanqaabada waxaan u ducaynaynaa ardayda qalin qoratay ee halka galeer soo jeeftay ilaahay cilmigeenna cilmiga barateen haydu ku anfaco markaa dadkan maanta soo saarnay ma aha dad shaqaale ah laakiin waa dad maxay ahaytay shaqo abuurayaal ah oo maxay ahaytay shaqooyin soo saaray sidoo kalena waxaa halkaas hadalkaysaga kala dambeeyay xubno ku hadlay afka ardayda qalin jabisay kuwa waalidiinta iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadaasi kuwaas oo si isku mid ah ugu hambalyeeyay ardaydaasi ku boorinaya in ay uga faa'iideeyaan cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan dhammaan bulshada gobolka Sanaag si loo horumariyo waxbarashada iyo waxtarka Golis farcadan ay argaabo waxaan leeyahay ardayda ka qalin jabisay aniga ku hadlaya magaca waalidiinta hambaliyo yaani waxa weeye qofku isagoo aad u magaaladiisa uu ka helo waxbarasho waa waxyaalo aad ugu mahadnaqo waxa difsoni soo dhaxaya ama jiraan Golista Hargeysa iyo tan argaabo labaduba waa isku mid taa jaamacadda Golis oo farciye kala duwan ku leh gobolada Soomaaliland dalka aad baan ugu boogaadinana waxaanu jeclaan lahayn anaga lafta qiyagu inaanu qayb ku contribute karno qaybtii generic oo kale hayno keeno gobolka Saraagna insha Allah taala maanta waxa weeye ilaahay ha idin barakeeyo cidii walaalayaal maanta oo kale kiya qarin jabiyay waxaad gaaray u tahay ku bogaadinayna wana ku tahaynaydeenayna maayirka degmada Ceyr Gaabo Ismaaciil Xaaj Nuur iyo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Cali Axmed Cabdiraxmaan ayaa iyaguna dhankooda hambalyeeyay ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Golis joogtaa ee Mansabiix Cabdi aad iyo aad ayay u dareenaysaa weekend dhow ay hadda soo dhaafnay wasaaradda waxbarashada ayaa dawladda timi wax badan baa xagga macallimiinta laga qabanaya xagga jaamacadaha laga qabanaya xagga isbeddelka dugsiyada sare ee kuwa hoose dhexda laga qaban doonaa insha Allah waxa arki doontaan murugo waxa weeye iyo gud ardayda aan jabisay waxaan leenahay hambalyo waxaan ku u baahanaa dur ilaa waxa uu gishayna ee la qasay kuma soo raataa diintooda raataa dadkooda raataa waalidkooda raataa gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka guud ee jaamacadda Golis Dr. Cabdi Xuseen Gaas oo ku hadlayay afka gudoomiyaha jaamacaddaasi dhammaan ardayda maanta aynu u joogno maanta arrintooda oo ah qalin jabinta waalidkii ku soo tabcay macallimiintii maamulkii iyo intii kale kala soo qayb gashay amba wax ku ahayd tacliintooda hambali aanu leenahay waana nuta sababaa jira jaamacaddaas loo doonayo
sababaha sunan waxa weeyaan in adagtihiin waa jaamacadda ugu weysa la sheegay waa jaamacadda ugu qalab amba aga badan. Qaar ka mid ah ardaydii jaamacadda gool iska qalin jabisay ayaa markii munaasabadaasi soo dhamaatay la hadlay Star TV isla markaasina cabiray dareenkooda. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Mahdi Cashuur oo ka qalin jabiyay kuliyadda shariicada ee jaamacadda gool faculty-ga Argaabo, waxaan u hambalyeynayaa saaxiibada aan ka qalin jabinay faculty-ga iyo dhammaan ardayda ka qalin jabisay waxa weeyaan jaamacadda gool. Maanta aad baan u farxsanahay, farxadaadu qaaliya, waayo waxaan gaadhay muddo dhalkii rubuc qarnigii u dambeeyay aqoontii waxbarasho kadaydii heerka labaad ee jaamacadda Golis aan ku diyaariyay master, taasoo xalilaada khilaafaadka ama conflict resolution and peace building. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jaamacadda guud ee Golis Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV magaalada Cirgaab.